امتحانك شهادك اه فصل كلابية طبنات دوكسية سرع دلك ايامانتا كبلا وضي قودهان قبلة دلك وحانا كميتا مقالة بايدابا او حروك ميلغار ودولود قبلة كونفور قلبت اردي قاريسا شانكون بقول قنتنيوس ديت قف او اسوغو جيرا قبلة يوويلال ايامانتا او فرستي امتحانكا او ديگانا دا كونفور قلبت لو قادي كواسي او اسوغو جيرا باي بقول يشبه لاحوسي وحانا حرومها مانتا لو كالاقالي ديگانا دا كونفور قلبت أي جاريان لبي إلا بعطون حرموت سيدا ورباهين تأوشي أغي أغاسمها قود وزارة دا وحبرشادة دولود قبلات كونفور قلبات فضل عبد الله مدهان دولود كونفور قلبات بيك انتهان كاسمين انفادة دهايتا شانكون بغل كنتو إسييد كاس أول لك غلا هاي أما انتهان كاسو لنفادة دهاي جيك لبعطن إيو لما حرومات ديگانا دي دكبوينك دولود كونفور قلبات كوميدة وانا ما يبالك سيال غلا هاي سديد قبل oo dawladda konfur galbeed ee sida oo goboladaasi in shal galahayeen ama ardayo ee boqol oo kala 178 arday ee yak galahayd iyo oo ku eeta 85 migil ee 88 oo gibr ah ee bay oo kala may ku galahayta ee 2072 arday ee yoogo eeta 1407 arday migil ee 765na ee gibr ah shabeelada hoos oo kala may ku galahayta ee 2708 ee iyo oo kuriita eegna 1727 halka gibru eegna 1080 arday ee guud ahaan ee tirada oo kuriita ee may beeyinaha 3209 iyo dhikanta 6200 halka oo gibru eegin ee 1939 iyo dhikanta 38 oo boqolkiiba mudahan imtixaanka antaasan fadhiidahayta ee dawladda konfur galbeed may rajayna guul wasiirka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedka konfur galbeed ibraahim aadan ali najah oo si toos ah u daafuray imtixaanka ayaa ardayda ee deegaanada konfur galbeed waxa uu kula dardaarmay in ay raacaan shuruudaha imtixaanka sidoo kalena ay sameeyaan dadaalo dheeri ah sida faahfaahinta hadda aad ka maqleysiin imtixaankan dawladda koonfur galbeed waxaa uga qayb galaysa 5,508 arday kuwaasoo si guud ahaana imtixaanka maanta u wada fariistay waxaan u rajaynaynaa biidin illaahi tacaala dhammaantooda inuu imtixaanka ilaahay u fududeeyo ayna ka galaan kaalimaha ugu horeeya natiijada ay mustaqbalkooda ay rabaan iyo riyada ay rabaan inay ku rumeeyaan sidaas la mid ah waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dawladda koonfur galbeed ciidamada amniga ah gaar ahaan kuwa booliska oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo imtixaankan xaqiijiyey in ardayda goob walba ay joogaan loogu geeyo guud ahaan koonfur galbeed soomaaliya degmooyinka iyo deegaanadeedaba sidaas la mid ahna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka ah oo iyadana xaqiijisay kaalinteedana ka qaadatay in imtixaankan la wada gaarsiiyo deegaanada dawladda koonfur galbeed sanad dugsiyeedkan 2023-2024 maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo guul u leh dhallinyarada dawladda koonfur galbeed gabdhihii wiilalba waxaan leenahay dadaalkii aad soo hayseen 4 sano hadda ugu dambeeyey ayaad maanta ka mir dhalinaysaan insha allahu tacaala ka dawlad goboleed ahaan anigoo ka wakiila guud ahaan baada waxbarashada dawladda koonfur galbeed waxaan idin rajaynaynaa horumar guul barwaaqo iyo bashbash inuu imtixaankan uu noogu bilowdo nooguna soo dhammaado haddii alla idmo waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii runtii dadaal badan geliyey ardaydan muddada sanadaha fara badan inay imtixaankan maanta ay soo gaaraan ay u fariistaan dalka horumaro fara badan uu sameynayaa waxaa lagu tartamayana waa aqoonta waxaan kula talinayaa shacabka reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan inay aadaan iskuulaadka waxbarashada lagu dadaalo waqti la siiyo maxay ahayd waa mustaqbalka keliya ee maanta ardayda horumar u horseedi kara inay la tartamaan jiilka kale oo facoodana ee runtii u suurta gelin kara imtixaankan oo ah mid sanadkiiba mar la qaado ayaa waxaa u fariista ardayda ka qalinjibinaysa dugsiyada sare ee dalka deegaanada koonfur galbeed ayaana ka mid ahaa
محمد علي باقو وربعين تشبيلة مقالة بيدبو. شركة بيكو وشركة قوينة بحيسة أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا كونفورت الصومالية سيدة بنادر جوبلان هير شبيلة كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة الرميستيران دمان تضبيه تبنك دقمي قبل كبنادر يقوبها قوة وين مقالة مقدشو سيدة عير بوركة أذن عده دكدة مقدشية دمان سفاردها هي هيدها عالميكا